waxaanu dhisaynaa ciidan awood badan oo soo celiya suuxdimaha Soomaaliland. Waxaanu qaramayn doonaa ciidamada madaniga ah ee buuxiyay gaabkii bannaanaaday markii ay gabtay dawladdu. Kuwani waxa ay ka mid yihiin ballanqaadyada wiftiga xisbiga wadani oo maanta cududdooda ku soo bandhigay magaalada Aynaba ee xarunta gobolka Saraar. Kulanyada ay hoggaaminayaan Musharax Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa sii maray waddada jiidan ee u dhaxaysa Burco ilaa Aynaba, waxaana ay la kulmayeen soo dhoweyne diiran oo isdaba jooga iyo dad hilo u qaba isbeddel siyaasadeed oo ka dhaca gudaha Soomaaliland, maadaama oo gobollada bari labadii sannadood ee ugu dambeysay ay wajahayeen culaysyo aanay gobollada galbeedku la kulmin. Haddaba maxay muujinaysaa xisbiga kulmiye inuu lumiyo saddex magaalo oo ay lixda ugu xidhnayd 14 sannadood ee ugu dambeysay? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. Wiftiga walaalaye ee ay hoggaaminayaan Musharax Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa sii ambaqaaday safarkoodii ay ku marayeen gobollada bariga. Maalinimadii shalay ahayd ood weyne oo madaxweyne Biixi codka u diiday ayaa gacmo furan ku qaabishay iyada oo ka mid ah meelaha ay laxdu ugu xidhan tahay xisbiga wadani. Subaxnimadii saakana waxa ay u jahaysteen mid ka mid a gobollada go'aaminaya guusha doorashada 2024 waa gobolka Saraar oo ay xaruntiisu tahay Aynaba. Waxaase ay sii mareen saddex gobol oo halkaasi iskaga xidhma, waa Sool, Saraar iyo Togdheer. Dhammaanba magaalooyinka iyo tuulooyinka ay marayeen wiftigani ayay kala kulmayeen soo dhoweyne diiran iyo shacab baahi u qaba isbeddel Soomaaliland ka dhaca. La soo kulmay duruufo iyo dagaallo guurdarro laga dhaxlay markii dambe oo lagu lumiyey suuxdimo ka mid ah Soomaaliland, waxaana ay shacabkaas iyo waxgaradkaasi u sheegayeen kulanyada tan xisbiga wadani ka socotay inay sanduuqa sugayaan codkana siin doonaan. Si walba ay ahaataba, wiftiga ayaa ku biyashutay bartilmaameedkiisa oo ahaa magaalada Aynaba ee xarunta gobolka Saraar, halkaasi oo ay ku muujiyeen cudud aan hore loogu muujin. Safarada madaxweyne Biixi uu ku soo maray bariga iyo kuwa ay wiftiga xisbiga wadani ku marayaan ayaa farqiga u dhexeeyay u ahaa soo dhoweyn iyo sabootin, waxaana ka mara kacaya cududda ay ku soo bandhigeen wiftiga walaalaye ee xisbiga wadani magaalada Aynaba ee xarunta gobolka Saraar. Guddoomiyaha iyo musharaxa ayaa sameeyey ballanqaadyadii ugu waaweynaa oo ahaa madaxda xisbigan hoggaaminaysa, waxaana ay sheegeen inay difaaci doonaan qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay xukuumadda markaasi talada haysa waajib ku tahay. Hase yeeshee, haatan ciidamada madaniga ah iyo dadka deegaanku ay cidla ka qaateen markii ay arkeen daldaloolada ku soo baxay iyo iyaga oo aan cidina ka difaacayn cadowga ay haatan hubka u sitaan, waxa ay intaasi ku dareen inay dhisi doonaan ciidan awood badan oo daafaca xuduudaha Soomaaliland soona celiya suuxdimaha maqan. Ciidamada madaniga ah ayay sheegeen inay qaramayn doonaan marka ay shacabku codka muhiimsiiyaan 13 Noofembar oo ay maalmo yari uun ka dhiman yihiin. Aynaba, Birbira iyo Gebili ayaa kulmiyey laxdu ugu xidhnayd 14 sannadood ee ugu dambeysay iyada oo haatanse ay u jahaysteen dhinaca isbeddelka. Saluug biiray iyo horusocod ay shacabku arki waayeen ayaa loo aanaynayaa sababaha ay magaalooyinkani u wareegeen. Si kastaba ha ahaatee, wadani ayaa waddanka si weyn ugu baahaya isaga oo magaalo kasta oo wiftigiisu gaadhaba wadcaro cusub ka dhigaya.